kulanti waan dhegaystayaal kuna soo dhawaada barnaamijkeenii xanaanada xoolaha toddobaadka waxaan ku soo qaadanaynaa faa'iidada iyo waxtarka digaagga waxaan istuudiyaha radio hargeysa marti inoogu ah dhaktar fardoos xuseen rooble oo aqoon aada u durugsan u leh cudurrada faafee xoolaha ku dhaca iyo waxqabadyada digaagga ama kalluunka oo wax kasta bal marka hore waxaad ka warantaa faa'iida digaagga uu leeyahay bulshada haddaynu uga waranno si guud digaag waxa weeyaan wuxuu leeyahay faa'iido aada iyo aada u weyn oo dadka barkoodna ay ku baraarugsan yihiin barkoodna aanay ku baraarugsanayn digaag waxa weeyaan waxyaabahaynu dhaqano xoolo xoolihiina ka mid a haddaynu xoolaha markaynu ka hadlayno digaagu waxa weeyaan muhiimadda waxa weeyaan xoolaheena weeyaan waa waxaynu odhan karnaa waa xoolo waxaynu sababtaynu odhan karnaana waxa weeyaan xoolo laguma tilmaami karo uun ari iyo geel iyo lo digaaga laftirkiisa xoolaha uu ku jiraa kalluunku laftirkiisana xoolaha uu ku jiraa wa maadaama uu yahay wixii dabiiciga waddankeena inooga soo baxayay ee ilaahay dhulka inoo dhigay digaagu waxa weeyaan haddaynu si guud uga hadalno waxa weeyaan xayawaan dhulka korkiisa ku nool oo u qaybsama dhowr nooc u kala baxa weeyaan inagu haddaynu ka hadalno kan waddankeena ku nool inagu aynu dhaqanno waxa weeyaan shinaawi baa la yidhaahdaa digaagaas inagu aynu dhaqanaa waxau inoo soo saaraa siynu ogsoonnahay beed waxaynanu isticmaalnaa haddaynu nahay dhaqankeenni hore oo keliyaata digaaga waxaynu isticmaali jirnay inuu beed uun inoo soo saaro marmarka qaarkoodna xabadda digaagada ama xafashtay amaba diigga markay digaagu ku bataan digaagadaha ayaa la cuni jiray oo la qalan jiray laakiin imika waxaynu baranay sidii loo cunaayay digaaga oo waqtigan aynu joogno haddii aad suuqyada saa u eegto iyo haddii aad eegto magaalooyinka waxaad arkaysaa dadkii oo xoog u isticmaalaya digaagii oo bartay sidii qiimuhu lahaa amaba waxyaabihii ku jiray digaaga haddaynu kormarno qiimaha uu leeyahay iyo waxyaabaha ku jira digaaga waxa weeyaan wax aada iyo aada iyo aada u muhiima sababtu muhiim u yahayna waxa weeyaan hilibka cad iyo hilibka cas baynu inagu badankan hilibka cas baynu isticmaalnaa hilibka xoolaheena kasoo go-a ayaynu isticmaalnaa hilibka xoolaheena kasoo go-a ayaynu badanaa muhiimadda siinaa aynu xoogga saarnaa laakiin dadku badanka ma saaraan xoogga hilibka digaaga amaba beedka beedku wuxuu leeyahay faa'iido aada iyo aada u badan halku hilibkiisuna uu ka leeyahay hilibka cadina uu ka leeyahay faa'iido aada iyo aada u badan haddaynu ku noqono dhinaca beedka beedku wuxuu faa'iido u leeyahay hadday noqoto dadkii waaweyneyd hadday noqoto caruurtii hadday noqoto dadka dhexdhexe hadday noqoto dumarka uurka leh iyo dhammaan dadka oo dhan beedka waxaa ku jira vitamiino aada u fara badan oo aada u xoog badan waxaa ku yar dadku waxay dhahdeen dufanka ku badan oo beed badan haddaad isticmaasho dufan badan amaba colesterol baa laga qaadaa maxaa la dhahdaa beer subagowgaa laga qaadaa amaba waxay dhahdaan subaga dufanka ku badan oo beedka badanka dadka waaweyn uma fiicno caruurta yar dhinacoogaa lagu leexiya laakiin beedku aada iyo aada buu fiican yahay waayo wuxuuban asagaaba subaga nuuga waayo wixii borotiinka ku badnaa borotiinka ku badan waxa borotiinka ku badani wuxuu u fiican yahay jirka bini aadanka u fiican yahay hadday noqoto xanuunadii ku dhacay wadnaha hadday noqoto kuwa ku dhacaya xanuunadii ku dhacayay maskaxda hadday noqoto jirka quruxdiisii kor ahaan borotiinku wuxuu yahay shay aada iyo aada u muhiim oo alxamdulilah rabbilcaalamiin ilaahayna sii weeyaan aynu ka helaynana weliba meel dhow haddaynu haddaba dib ugu noqono dhaqashadii digaaga dhaqashada digaagu waxay ka muhiimsan tahay wax kasta oo la dhaqdo waayo kuguma qaadanaysa wax badan haddaynu kaba soo qaadno dhaqashada digaaga amaba sayn u dhaqan lahayn amaba ay odhanayaan dadku qiimo badan baa nagaga baxaya amaba tacab badan buu baahan yahay waa run tacab bacda raax weeyaan oo tacab buu baahan yahay waa qasab laakiin xabadda neefka ah ama xabadda neef ama geel ma odhan karno geelu wax badan bu jaraya xabad ri ah haddii aad suuqa geyso oo lagaa soo iibsado waxay kuu jaraysaa ugu yaraan ka badan waxay jaraysaa ugu yaraan 70 xab hadda xisaabiyo ogow in maxaan ku dhahday beedkeedana 2500 baa la siistaa xabada beedaha
حبدي ذا بيضة لبكنو شلين أما لبكنو يشرب قلاش من بالاستيستا وحين أورن كرنا فإذا بضم بهالكا هالكا إيمان سدي هتاي دقدان ويان هتاي دقدان تدكين دي لا دقدو أو سيدي سي لا دقدو أو سيابي لا دقن يي معني قف علمي وين هذا وحين مركز سمين سوين هذا هذا سويا دي أجي مدام حبدا نافع كلية تأوردي كان طو إن تضبعت نافع إنه شرايسه فإذا دي سنة إنه أكسون نبيت ككسب بحسي ونستي هيلب كيس أنا إنه أكسون نافع إذا دولي هاي وحويا إن لقدي يردو أي سمين كان عن هير كستابة in digaag waayo badanka dadku waxay wada galaan guriyo faalal ay wada galaan ee guriyaha faalalka qayb yar oo kamida waxa uga sameyn karta in aad gurigaaga inta marmar wada dhigi lahayd inaad qayb ciid inta ka dhigto aad qayb ahaan digaag u xidho oo digaagii ku dhaqato way faa'iido badan buu ku leeyahay waa dhan cadeer ha faa'iido badan buu ku leeyahay faa'iido badan uu ku leeyahay waxa weeyaan waa caruurtii waxa weeyaan gurigi waxa weeyaan hadii aad beer sameysanayso kale aad gurigaaga dhexdiisa beer ka sameysanayso ee saalada digaagu waxay sameysaa wax lagu nafaqeeyaa carrada laftir kida lagu nafaqeeyaa in dhinac walbaba hadayno eegno baalkiisa hadayno eegno kunta waxa ugu yar ee digaaga kasoo baxa waxa weeyaan u kunta in qolofteeda sare ayada dib ugu celisa faa'iido darama in doktore in waxa kale aan ku weydiinaya maadaama sidaasi ay ugu faa'iido badan tahay in habada neefa marka ay imsaad oran karta waa la siya habada digaaga fiisac xuseen waxay oran karnaa anu weegan aqaanay wuxuu ahaa $2 meel ah 18,000 ساتون كنوش ها لكن هذا دوق بطل شنيلا شنيلا ممكن كبدنا نسحب التدقيقي إن مركز دتك وحين هرتا كبرين إن نجو برنامج كي كوجد شرنا هرتا إن الله سعدان إن محنكو ده هذا يي أو إن دقيستان ما شاء الله فائدة أي كيل كران بيت كي يدقيقة بقى شو هالشكل كويدين يعني وحوي يعني إن واحد اللي هو يده أورك اللي هي فائدة بضم بيكهاشة بل هذا دم مركز واحد وشرح فائدة ده محي تولي أي كيل يعني مركز أورك اللي بدمر أي نوقات إنه حتى تعرور توكل عروت تي كيل يسوق له فائدة بضم بكتشرت في سعر حسين بيت كا إن منك القاعدة كنضت كي مارن كرنا انتاسي انتاسي انتاس ادت كواوين ان اولي عرورت اولي هويد اور كلا اولي هي كل او ودلي واي فيتامين كو جرا waxaa weeye فيتامينا فر badan oo cunnooyinka kala ku yar ama baad khudaar kaga marmi karto ama wax kala kaga marmi karto xilliyada waqtigu isbedela season waqtiyadu isbedelaan emilada isbedesha xilli waxa jirta khudaarta la waayo xilli waxa jirta xoolaha ay yaraadaan suuqeyntooda ay yaraadaan oo jiilaal jirta xilliyo waxa jirta in khudradu ay go'an tahay oo ay khudradu suuqa soo gelin xilliyadaas waxa laga yaabaa inuu beed soo bato xilliyo waxa jira oo kalunku fogaado oo beedku waqtiba waqti buu leeyahay marka ayaynan kii inaga fogaaday uu dadku inay raadiyaan ma ahaane waxa weeyaan in kii waqtiga la haystay oo digaag cunistiisi ay ugu soo sokeyso in la isticmaalo oo xog loo isticmaalo waa vitamin aad u farabadan oo laga helin cuntooyinka kale ayaaba ku jira vitamin B ba ku jira vitamin A ba ku jira vitamin D ba ku jira E ba ku jira vitamin aanan hadda tiradooda ay aad u badan yihiin oo ilmaha iyo hooyada baa fiican indhaha u fiican lafaha u fiican in wadnaha xanuunada ku dhaco kala u fiican in dheefshiidki kala caloosho kala in u fiican maskaxda xasuusteeda oo kale u fiican wax kasta oo maraqiisu waxa weeyaan waa lama helaan weeyaan in maraq digaagu in beedkiisu laftarkiisu waxa weeyaan waa qiimo aad weyn buu ku fadhiyaa waa imka dawaaba suuq waxaaba jira meelo meherad fara badan oo in beedka soo saara ama beedka dilaaciya oo meelo dhan kanbiniyo dhan ba jira in alxamdulillaah oo wadankeenu ku soo batay hadda beed la aan ma jirto awl hore waxaynu isugu jirnay unka in traditionalka ay miiga jooga laakin hadda manuel ba yimiday oo waxa yimiday ku casriya yimid oo hadda aanad beed ba waayeynin keeska yarna aad sikin ku soo qabsan karto laftarkeeda hilibkiisina dukaan walo ama supermarket kasto istaagto aad ka heli karto oo kan in maxaan ku dhahday dalka iyo ka dibadda laga keenay tri waa manual labada keeba maxay tolay caafimaad badan doktore digaaga dhorto wax wadankeena oo lay iyo wax layno soo safriyay kullay bad isku mid ma noqonaya shaqana isku male oo waxa wadankeena yaala dhulkeena yaala inu garanayno inu siinayno salaarka digaaga la siinay salaarka yar iyo akhtarka yar iyo haruurka loo soo radqay inta waxa guriga yaala ma waxa beeraha ka soo go'aya la siinay caafimaadkiisa aad garanayso biyadu ku noolaana biyada caafimaad qabta ay tahay ciidi iyo dhulkii uu joogina dhulkiina iyo wax la soo moorgareeyo wadan kale laga keenay de totally isku maba feysay isku mid ba maaha hadda imka mantaqo kale xidid baydan ka dhaxeeya waa wada shaqeysaan soomaaha ha maxay u awoodi waayeen inay qasaacadeeyaan digaaga intay qalaan ma beed kaliya soo saara in feysay waxaan oran karnaa kolba waqti baa la gaaraa
mandeeq uu leeyahay baan u maleynaya qaybihiiba, laakiin beedkiisaan ogahay. Wadanka wuxuu geliyay wallaahi haqab fara badan oo beedkii lagaga maarmay. Awal hore dukaanka tagta waxaa laga yaabaa inaad ku yidhaahdo miiga laga keeni jiray beedka, imkana waaba laga keenaa, laakiin xoogga waxaa saaray beedka helitaankiisii kambaniyada cusub ee soo baxay ee mandeeqna uu ka mid yahay. Waxaynu kale sii odhan karnaa Faysal Cali Xuseene beedka iyo digaag waxa weeyaan ashyaa aad u qaaliya weeyaan, in ay ogaadaan dadku faa'iidada ku jirta iyo dhaqashadiisa. Dhaqashadiisana aad bay u fududdahay. Xanuunada ku dhaca haddaynu dib ugu yara noqono digaaga, digaaga waxaa ku dhaca xanuuno fara badan baa ku dhaca, laakiin alxamdulilah geygeena inaynu ku noolnahay xanuuno saas sii badani kuma dhacaan. Haddii ay kuba dhacaan ee dhacdaba in xanuun ku dhaco, de wixii uu xanuunsanaya neefku qasab uu xanuunsanayaa oo goor uu xanuunsadaba uu xanuunsanayaa. Laakiin waxaa fiican oo dadka digaaga dhaqda ee guryahooga ku dhaqda amaba miyiyada ku dhaqda loo sheegaya in ay xabadii xanuunsan ay ku arkaan digaaga dhexdiisa kuwa kale ka saameynasaay aan lagu dhex dartiimo la karantiimo oo meel gooniya la geliyo. Talabaad kale, haddii aad imika digaag hore u haysatay ood istirahada digaagaaga sii kordho ood suuqa ka soo iibsato, muddo 15 cisha ilaa 20 cisha inta u dhaxaysa digaagaa isku darin laba meelood kala goo. Dad badan baa jira oo digaaga dhaqan jiray oo waqtiyo badan aan la shaqan jirnay, oo digaagii ay imika soo iibsadeen ay suuqa ka soo iibsadeen iyo kii hore u sii oolay oo ay hore u dhaqanayeen, marka isku daraan laga yaabaa inay xanuuno kanna xanuun u diido kanna uu xanuun ku jira kanna uu xanuun ku jira isdiidaan, kadibna gebigaagiba aad bartaa khasaaro weyn kasoo gasho. Marka waxaa fiican in 20 cisha ilaa 15 cisha inta u dhaxaysa la kala saaro, oo digaaga cusubna aad meel gooniya wax ku siiso ood ku xarayso kan kale hore usii joogayna, markaad aragto inaanay wax calaamadaha korkiisa kasoo bixin. Haddii wax calaamadaad ku aragtana xarunta caafimaadka xanaanada xoolaha aad la soo xidhiidho dhakhaatiirta, haddii aanad ku aragna aad saa iskugu darto. Doctora, waxa kaloo aan kuu sheegayaa markan aad leedahay maxay toolay maraqiisa faa'iido badan, waa run maraqiisu faa'iido badan buu leeyahay. Anaa taa ku markhaati furaayo, marka sidaa hilibka inta laga saaro halka maraqa bariiska lagu dhex karsado wax ka macaan ma jirtee, taa horta anaaba u sheegaya in ka faa'iideystaan. Laakiin dalkeena waxaa kalluunka iyo digaaga keeba jaban, kalluunka digaaga digaaga ka jaban waa isku mid horta qiimiyan, laakiin waxaa laga yaabaa digaagii 6 lugood amaba 8 lugood in lagaa siiyo inta kilooga kalluunka la siiyo. Oo kilooba markaa kilo iyo kilo way isku aadu way isnoqonayaan way isleegihiin baynu odhan karnaa. Kalluunka digaag waa ashyaa aad u muhiima suuqyadana hadda kusoo badanaya, laakiin waxaan ku boorinaynaa ganacsatada iyo dadka suuqa jooga iyo dhammaan bulshooyinka dhegaysanaysa in ay xoogga saaraan oon hilibka la badsan. Hilibka lagama maarmayo, waa muhiim, laakiin caafimaadkiisa ayaaba ka badan caafimaadka hilibka. Waxa ka caafimaad badan 100% aynu odhan karna oo wax badanna laga heli karaa waxa weeyaan hilibka cad, digaagii kalluunka, waqtiyada lasoo dhex geliyo weegagii xaafadihii. Doctora, waxaynu dhahay marka la cuno maxaan ku dhahday xoolaha dhiikarka ayaa qofka ku badanaya, kastarol buu ka qaadaya baruurta hadduu cuno ama barid iyo waxaas, hilibku khatar ayuu sugan yahay macaanka dhiikarka iyo wadna xanuunka. Kalluunkana waxaanu nidhi intaa obotiskiisa waxaanu nidhi kalluunku intaaba waa caafimaad ayaa tiraadeen weliba dhakhaatiirtu. Inta xoolaha sidaa ka xaggan kalena caafimaad buu kalluunka ka yahay. Haddaba digaagii baa soo haray, imika intaa aan sheegnay maanta waa inta dalkeena iyo dadkeena ugu badan waa dhiikar, waa macaan, waa wadna xanuun, oo weliba wadna xanuunkan ugu dambeeyay waxa saameeyey ama dhiikarkii ama macaanka ayaa wadna xanuunka u tegay. Bal markaa waxaad ka sheekaysaa digaagani markaa saameyn ma ku yeelanayaan iyo caafimaad ahaan sida kalluunka oo kale? Ha, digaagu wuxuu ka mid yahay hilibka cadaabu ka mid yahay sidu kalluunka hilibka caadu yahay, maadaama hilibka cadaa uu digaagu ka mid yahay faa'iido badan ayuu u leeyahay. Haddaynu u noqono dhinaca dhakhaatiirta dadka, anagu dhakhaatiirta xoolaha baanu nahay Faysay, dhakhaatiirta haddaynu u noqono dadka caafimaadka waanu iska soo galnaa, laakiin haddii aan si guud ahaan u eegno wuxuu u leeyahay waxaynu odhan karnaa caafimaad fara badan. Waayo hilibka cad iyo hilibka cas mar layba isku mid maa, mid walba subaga ku badan, cas buu ku badan yahay subagu ku badan yahay, kacadna uu ku yaryahay dufanka ku yar. Waxyaabaha badanka dadka laga booriya amaba laga waaniya dhakhaatiirta caafimaadka dad ay ka booriyaan waxaa weeyaan in qofku milixda iyo subaga iyo sokorta saddexdaa iska kontroolo. Marka maadaama saddexdaa la iska kontroolayo, haddii aynu badsanno cunista aynu waqtiyada soo dhex gelino cunista aynu cuni lahayn subixii haddaad ku quraacto oo kale beed wiigii 3 cisho kale, dad badan baa horta xasaasiyad ku qaba, xasaasiyadaha jira. Haddana in aad waqti u dhexaysiiso haddii aad laftirkeeda xasaasiyad ood wiigii barkii aad mar isticmaasho sanadkii, dadka qaar waxaad arkaysaa weligood baan isticmaalin wax la yidhahdo kalluun amaba digaag amaba beed caalamka qaarkood waxaad arkaysaa
تصالحان داير توكل iyadoo 10 mid qof kaliya cunaa ayuu shiilanaayo ma u karsanaayo ka waran dhibaatadu halka kaga iman karta ma kaga iman karto oo proteinka is soo dhex gala waxyaabo badan oo proteino istiida proteinku istiida laftarkiis wax laga yaabo adigoo maanta in caan cabay kaluun cunay uu istiida waxba ka dhalan kara barta proteinka qaar kale istiida laakin kaliya hadaad maanta isticmaasho wax diiditaana ma yelanay suuqyada caalamkana maalin ma gaari bilayn maalin hilibka la cuno digaag la cuno maalin kaluunka la cuno maba suuqa lama soo gelin karo hilib maalinta hadii digaag uu maanta ku jiro suuq aan cudurrada ku soo noqono cudurraha ku dhaca in digaaga in maxaan ku dhahdaayay digaagii aad ayuu maxay ahay toolay in xanuunku marmarka qaar ugu dhasha ka hor sidaa u daweysaan ma irbad baa lagu mudaa mise kiniin baa siisan laakiin kiniinka hadii aan siinaysaan qaabkee u siisaan la waynu arkaynaa afkooda yaray faysay horta xanuun walbaaba siduu yahay hadii uu yahay mid irbad u baahan iyo hadii uu yahay mid in la mudo u baahan iyo mid uu yahay kaniin in la siiyo u baahan labadaba waa loo sameeyaa laakiin badanka waxa la siiyaa irbad waa irbadu horey u gaadhaa markiiba xanuunada ku dhacaana aad bay iskaga yiriin waddankeena dhexdeena markaynu eegayno waayo dadku dee digaag badan haddii la dhaqan lahaa ayaaba la ogaan lahaa xanuunka iyo dhibaatooyinka digaaga cabashadiisu ay ka jirto iyo meelaha ay cabashadu ka imanayso badanka dee dadku qayladhaanta kusoo gaarisa wuxuun bay kugu imanaysaa waxa weeyaan lo'dii iyo geeli iyo arigii iyo wixii sii dhaafsanaa oo dadku imika digaaga badinka ma dhaqdaan waayo kambeeniyaduna dee dhaqaatiir gooniya oo xanuunadooda kala tashadaan ayay leeyihin marka waxaan odhan karnaa dadka yar baana soo gaadhaa aan fara badna inuu digaaga dhaqda waayo sababtan u leenahay waxa weeyaan digaag in la dhaqdo ayaa muhiim ah oo digaaga la dhaqdo oo haddii aanad dhaqan karayninna aad caruurtii iyo heerkii xaafadii loo iibiyo oo cunistiisii la ogaado aad baan ku salaamayaa bal hadda markan aan eegno khadka taleefanka cidda hoodiya nasiib u yeelatay khadka u horeeya alow asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu faysiyo asalaamaya doktoradaba soo dhawo walaal macaan magacaagii halkaad kasoo hadlayso faysa hiibe cabdilaahi wayaan oo kasoo hadlaysa hargeysa walaal faysa waxaan ku weydiiyey digaaga saaka laga hadlay waa barnaamij muhiima horta saaka u fiican waxaan doonaya walaal sadoxda ibaa digaag dhaqata haye imika waxaa haystaa lix iyo konton xabay haystaa iyo saddex diig maasha allah haye maalin dhowe bay arasi ka siisato toban xabay ka siisato calaa xabadi waxaa laga siiyey lixdan kun haye isaantana digaaga waan ka karweynay haddana wallaahi digaagu ma dhalaan iyadna waxay ka doonaysaa beeda ay ka dhaqato dee uwadkeegii waxaan siisade haye markaa ma doonaysan yay iibiso digaaga qaji bay siinaysaa basal bay u gogoynaysaa dee bal faysay way dhay laayeen bal doktoradana noo weydii kow dheh haye siday kale jimcadhaaf noonu siisanaa digaaga haye imika ina yarbaa xasaasiyadiga yeelatay oo isaga ku yeelatay digaaga cunistiisa ama beedka cunistiisawallahi iyada beedka walaal garan maayo doktor baan u geeyeenay suuqa hoosa wixii guuri ka daabiy guuri wixii beed iyo digaag waxaa ka daabiy guuri walaal waad mahadsantay wa ku maqlaysaa inantii dhegaysa hadaba jawaabta haddaynu su-aasha koowaad ku noqono hooyadaa dhaqatay digaaga digaagii ay beed usoo saar waayeen waxa weeyaan in marka hore ay wareysi sameyso ay tiraahdo ama dhakhaatiir ay la xidhiidho amaba dad hore usoo dhaqan jiray ay tiraahdo waxa weeyaan digaaga waxaan doonayaa inaan manfac badan ka helo ee sideen uga heli lahaa amaba siduu beed badan igu soo saari lahaa hadda waqtigan la joogana waxaa jira kambaniyo badan baa jira oo digaaga dhaqda ama beed soo saara amaba hilibaa soo saaraan kambaniyadaasi waxay sameeyaan cuntadooda oo cunto iiba oo dhammaystiran oo ay ku badantay calciumtu ayaa lasoo saadhammaystiran cunto dheelitiran oonu mar layba haddii aad manfac ka rabto amaba aad suuqgeyn doonayso inaad suuqi wixii geyso amaba aad doonayso inaad isticmaasho waa inaad gelisaa hagar la-aan aad u gelisaa da waqti iyo qarashba aad gelin karta marka meheradahaas amaba kambaniyadaas suuqa way ku iibiyaan cuntadii oo dhammaystiran haddaydan cuntadii oo dhammaystiran laftarkeeda aan waxaa laga yaaba dadka qaarkood inaanay awoodeyn iyadina awoodeyninna waxaa laysugu daraa waxyaabaha ay ku badan tahay sida galleyda oo kale haruurkiinan caadigaa digirta waxaynu odhan karnaa waxa baal kale oo dhan inta laysku soo ridqo oo buusho looga soo dhigo amaba haruur looga soo dhigo ayaabaa loo daadiya qoloftoodana
in ayada laftirkeeda waa loo ridqaa oo waxa lagu daraa in cuntadaas oo kale in waxa kala loo sameeyaa waxyaabahan khudaartan suuqa taala haday noqoto saladka dadka dadku xaafadaha marka lagu dhaqanayo ee guriga digaagu joogan waxa la siiyaa waxa weeye qaji saladka iyo waxyaabaha iyo cuntooyinka aan cunayno intaasun bay siiyaan laakiin ma ahayn atiiso intaasun inta waad siinaysaa waad ugu daraysaa laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waxyaabaha ay u baahan yihiin waxa weeyaan in calcium ku badnaato ama cunto dheeli tiran oo borotiinadeedu ay u dhameystiran yihiin in la siiyo marka cuntooyinka wadaniga ah ee dhulkeena ka soo go'a ayaa la isku soo ridqaa iyagoo lagu dhex daraayo milixda oo kale lagu dhex daraayo sida wixii cuntada ama dhadhan ugu yeelata amaba ironti oo kale ugu dhex jirto waxa kale la siinayaa biyahana waxa weeyaan waa u muhiim weeyaan biyo biyo in la siiyo weelalkooga loo nadiifiya xeryahooga la nadiifiya waxaa ku dhaalanaysa cayaanba ku dhasha digaaga ama xeradiisa ku dhasha intuu asagu ku noqon lahaaba ayaankaasu ka jira aad baa doctor mahadsan tahay aan eegna balkhadka kale hello assalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu faadimo isoo dhowow waan mahadsantahay faaisha adiga iyo fardowshaba waxaan u malaynayaa inantii ugu horreysay na soo wacday hibayahay soo maaha tirikontan midho digaagaan dhaqanay waxna ma dhalayo dhaqaalihii la geliyay xaafadiina waxba uguma filla waxaan u sheegayaa habaday ama walaashay horta inaanu digaagu xafashinba haddii wax faytamiin la qaato inoo sheegtay fardowsha wax nafaqale buu u baahan yahay midda kale waxaad yeelaysaa halkan iminka qajigoo khaliga iyo saladka ka siinaysa waxaad soo iibinaysaa haddaan ad wada awoodayn inaad kalluun weyn soo iibisa madaxa kalluunkaad soo iibinaysaa waad yaro maydhaysaa waad huurinaysaa xabadiyaa kuma daranaysa markaad huuriso waad saxna u saaraysaa iyaga iska faranaya iska faranaya iska faranaya saladka iyo qajigaana waad u googoynaysaa iyo araabikhda iyo hadhuurkaa la isku tumay wa insha allah waxaynu isku soo noqon mar kale adiga oo faa'iidadaasi ka warramaya iyo wuxuu u baahan yahay wax nafaqale maba xafashaxaataa haddii uu haysto mar walba wax nafaqa leh waana shayga ugu muhiimsan eed naaladiisa si walba u samaysan karto waad fiilan kartaa waad karsan kartaa waxaad samayn kartaa waad ka dhaqaalaysan kartaa reerkaad faa'iidaa uga dhigan kartaa ku korin kartaa waxaad samayn kartaa xabadii inta dambas kululoo rarana bartanka u geliso ayaad biyo qabow ku dhex ridi kartaa marka qolofta ka dhishana cusbo yar iyo geedo yar baad marin kartaa ood ku cunaysaa marka waxaynu filaynaa insha allah toddobaadka dambaynu isku soo noqono insha allah inaynu wanaag ku kulmini salaamu calaykum calaykum asalaamatullahi wabarakaatu aad baad faadmo walaal umahadsantay macan aynaan eegna balkhadka kale hello asalaamu calaykum calaykum asalaamatullahi wabarakaatu waa soo dhawaada maasha allah maanta habli baa wada hadhadlaaya soo dhiibta codkii nor walaala waan dhowahay waa fisacad xuseen idi soordo waan salaama oya waa suleekho aliyo kasoo hadlaysa magaalada hargeysa waan kusoo dhaweynanaa suleekhaay waxaan odhan lahaa doctorada ka waran beedka haddii aan intoon jebiyo ukuntiisa aan timaha iyo wejiga maryam wax cilad wmiy wax yeelayaabaan weydiin doctor aad baad mahadsantahay waxaan odhan lahayn horta faadumo aad baad umahadsantay faadumo information wax badan halkan ka bixisay inantan waxaan u sheegayaa beedka wixii la cuno iyo wixii korka laga marsado isku meelun bay tegayaan weliba waxa meel fiican tegaysa wixii aad cunto wixii aad tahaanu cunto iyo wixii aad korka mariso ka meel kuu gaadhaya waxa weyan waa waxaad cuntunba korkaaga ka soo baxaya timaha mariskiisuna beedku xumaa u fiican yahay oo waa aada buu fiican yahay laakiin waxaa kaaga fiican in intaad marsanayso inaad cunto laakiin hablu badanka waxay u isticmaalaan oo la arkaa badaniyanka beedka timahana way marsadaan qeybtiisa cadna haddaad qeybta yellowga intaad ka reebto huruudda intaad ka reebto qeybka cad aad wejiga mariso oo maski oo kale aad ka dhigato na waa caadi weye oo qashin badan buu kaa saaraya aad baad mahadsantay fardus hallo salaamu calaykum calaykum asalaamatullahi wabarakaatu soo dhawo walaalo walaalo fiio dhowahay agaag waa maxamed ciise xuseen waxaan joogaa tuulada biyo fariisiga la ydhahdo waal waan kusoo dhaweynaynaa walaalo waxaan idinku mahad celinayaa maxaan dhahday barnaamijkana maanta kusoo qaateen digaaga oo in badan waxaa kaga hadashaan xoolaha kale adhiga iyo geel iyo lada in badan ka hadashaan marka waan idinku ambaliyeynayaa maanta galkaa ka qayb gelisheen digaagii haye olaal waxaan weydiinayaa maxaan dhahdaayey horta qashin qubka digaagaas qolof beedka oo kale iyo waxay tiri doctoradu faa'iida u leeyahay waxaan weydiinayaa inay sharax ka bixisa siduu faa'iido ugu leeyahay qashin qubku digaaga loogu celinayo waxa kaloo aan weydiinayaa haddii ay xanuuna ku dhacaan digaaga anu digaaga waan dhaqdaa iminka oo dhex jooga maxaan dhahdaayey waxa aan kula tacaala horto maxaan dhadaayey aan aadno maxaan dhadaayey ugu dhaqnaa xanuunada kaga dhacaa
shirka hmm dibta iyo waxa san kula taala iyo maxan dhaaday mayriga iyo waxa san kula taala bal inta wax kala oo dheer aan ugu la talinaysaa duu jiro xanuuna maxan dhaaday si dabiici looga daweeyo hmm inay khibradeeda nagu caawisaa baan doonayna hadii aan laydno iyo taaqashan qofka inay faa'iido sidee nooshan xabar si faa'iido ugu leeyahay haye doktor waxaan oran karnaa waxa weeyaan inagu ma haysano calcium oo digaaga u gaar ah ba jirta hadaynu haysano laftarkeeda hadii aanu soo heli lahayn oo aanu adduunka ka keensan lahayna waxa laga yaabaa dadkii inuu ku noqdo wax qaali ah marka maadaama wixii ay tahay calcium oo wixii ku noqonayay uu yahay sidoo manfaac badan kuugu yeesho digaagii waxaad sameynaysaa in aad wixii cunto wadanigeena inay ku dhameystiranta wixii mechanism wixii nafaqo oo dhan oo dhameystiran uu u baahanayay digaagaasu kaaga filnaa waxay ku noqonaysaa waxa weeyaan waa cuntadeena wadaniga ah waxaynu soo qaadanay qoloftiisan korka sarana waxa weeyaan qolofta korka sare waxa ku jirta calcium badan ba ku jirta marka hadii uu digaagii uu hore u dhali waayo kale ama beed uu soo saar waayo kale digaagad hore kaaga xafashto waxa ugu yar ee manfaaceen uu ka sheekeynayna waxa waa digaag qoloftiisa ugu yar oo la tuura oo qashin haanaynu qubna ayada laftarkeeda inta loo tumo ayaa dib loogu celiya looguna daraa cuntada ama loo tumo ama loo ridqo aad iyo aad ayaad mahadsantay dhaqtar Furud intaas aan dhageystayaal ku soo gabagabeyna barnaamijkeenna xanaanada xoolaha barnaamijka mid la mid ah waqti kale intaanu ku kulmi doono wafaasiya Jarmal iyo dhaqtarka oo idinkaga tagaya saasi nabadgelyo amaana Allah ismaqal dambo xiiso leh xoolaha